qaar ka mid ah madax dhaqameedka waayeelka waxgaradkii haldoorkii labeenta bulshada gobolka sanaago maanta warbaahinta kala duu ku laaday beerta nabadda xaajiyaad nafqallo ee magaalada ceergaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee nabadgelyada gobolka, waxaana bulshada gobolka u soo jeediyeen inay adkaystaan nabadgelyada iyagoo dhinaca kalena madaxweynaha qaranka somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay miiska wada hadallada ay kula dhammayso arrintii korneyl caare. Waxaana xubnaha su-aalkaasi ka kala hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: annagu baaqayagu mid siyaasiyana maaha, mid qola durayana maaha, nabad baanu ka hadlayna. Nabadda in la carqaladiyo ma ogolin. Waxaanu isku raacsannay inaan labadaa la taaban cidii nabaddaa faraysa iyaday ku kooban tahay. Waxay cid u helayso, waxay gacan u helaysaa, midna ma jiro gobolkana saabsaanu go-aan naga. Dowladda aad iyo aad iyo aad baa loo aqoonsan yahay. Waa dowlad waxayd u dhan yihiin, madaxweynaheedii bay leedahay. Waxaanu ku leenahay gobolku hadduu kuu dawaa gashan yahay dee kaalay, hadduu ku dawaa gashay gobol sanaag aana shaki kaaga jirin dee kaalay, annagaa kuu yeedhna kaalay. Hadda waxbaad xukuntaadna waa lagu xukumayaa intaana sidaa u qaado. Meel haddii wax ka dhaceeno culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo xukuumaba laysugu yimo wax ka dhammaadeen, in la farafarayo ayana waa xaaraan oo qoftanli u duur xulo. waxaanu leenahay qoladaana nabadgelyaa qaadateen, ducaa la idinkaga tegey, Soomaalilan idinma kala hadhin, ilaahay ha idinku anfaco. waxaanu leenahay nabadgelyadu waa rukunka xukuumadda ugu waaweyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allaahuma bilamni waliimaan, iimaanka waxaa ka horeeya amni. haddaan qofku tukanba maayo haddaanu amni haysan oo soomi maayo oo wax isqasadsan maayo, marka amnigu waa tiirka koowaad ee nolosha aynu ku noolahay. waxaanuna leenahay oo dhallinyarada iyo dadka maxasta een sida xun loogu sheekaynayo war dadku kala tegi maayo. xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa arrimaha gobolka inay si nabadgelyo ah gogol ballaadhan inay fidiso, mid dabad jooga iyo mid guda joogaba, cid kasta oo wax tabanaysa, cid kasta oo wax tabanaysa oo reer Soomaalilaana wuxuu geeyaa in la qanciyo gogolla loo dhigo. madaxweynaha waxaanu leenahay dowladnimadu waa ballaadhan tahay, gogol fidi, gogol labadeed fidi. halkan waxa weeye meeshii ay ka aasaasantay Soomaalilan nabadgelyadeedu ilaa iyo bay gaadhay Soomaalilan oo dhan. maantana halkii baanu joognaayo waa ugu yeedhaynaa nabadgelyadii. wixii maqanna waxaanu leenahay sidaa la sheegay korneyl caare, dee dhibaato wax ma geysan, wax dhibaato ahoo la yidhi waa geystay lama sheegin, dabad buuse u baxay. isagana waxaanu leenahay dee waa inaad timaado oo dalkaagii qayb ka qaadato. meelaha gobolka sanaag oo dhan baanu ka tirsannahay, nabadgelyaanu ku baaqaynaa. ciidanka korneyl caarena waxaanu leenahay dowladdu wadahadal hala samayso, wadahadal iyo xidhiidh. madaxweyne, arrinta caare waa dhinnayd, ergadii iyo hawsheeda laguma dhammayn. hawsha waxaanu leenahay oo madaxweynaha iyo xukuumadda leenahay oo ka codsanaynaa hawsha si nabadgelyo ah in hawsha loo galo, gogol nabadeed la fidiyo. Cali Daahir, ATV-ga caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.